kulanti wacan oo wanaagsan adaw wadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha oo hadahan kale aad ka dhahdan shaashada Shabeelle TV todobaadkan waxaan ku eegi doonaa nolosha kaamamka inagoo tagi doona kaamka mid ah kaamamka magaalada Muqdisho ku yaala si aan wax badan uga ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin markala kulan wanaagsan daawadayaal barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan kaga hadalno dadka magacale iyo sidoo kale dadka mahadhooyinka ay ragaadiyeen waa barnaamij aan waxyaabo badan ku eegno focuskana aan ku saarno mabduucna u soo diyaarino halka aan markaasii barnaamijka aan ka soo diyaari doono nala socda maamma ku soo dhawaysha Shabeelle TV bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo maka nuur mahdi ee joog seegaale kaanka amguree waaxda amguree ka tirsan kaanka bismillaah joogno dhibaato xoog lahaa macnaha meeshaan ugu heesato mar alaala markas roob do ilmahayna anaka iska muurahayna raar aanu dhisanaa caw iyo maal iska saarnahay mar banaanka iska tagnaa dab iska gashadanaay dhibaato xoog lahaa nahayso gurigii bacno ma saarno waa naga dudumeen alaabta inay markasta wartaanay ay gashay aniga canug masaakiin oo agoon ahay ii joogo oo cid wax iga qabanaysan aan lahayn qof waayeel ahaan ahay dharan dhaqooda uu kaca aniga macnaha aan awoodna aan u lahayn dhaqooda waa la iska sugayna walle dhibaato waaweyna meeshaan ugu haysata bii waa nahayaan baahi waa nahaysataa waxaan ku cusanaynaa hay-adda sharaftale oo sharaftale waxaan ku cusanaynaa inay na garab qabato oo macnaha garabkayna macnaha soo joogsato inay garab qabato wixii u baahnaa ayna siiso ayaan rabnahay way maamako waxa ii sheegtay inuu wiilku joogo wiilka ma xanuun gooni yahay markaa wiilka waxa waaye bahal la yiraahdo suuxtana oo qabaysan u jeego iska dhacaa biyahan biyi ku saddex aheyd nimin macnaha takhaatiir ahaa noo yimideen oo arkay dhibaatadiisa oo iyagoodii dug fiir iyo geey istaan la saaray daawadii dhimin jeebkooda iga soo gadi daawadii laba biloodaas ugu fiicnaay haddana markii adiga ay daawadii ka dhamaatay haddana waa iska xanuunsada haddana sidii haddana igu yaalay anina caawiye maalin dhibaatadaas xoogan oo guriga oo aaba aniga iyo gaar sideego haa waayahay maxaad nolosha qoyska ku maareysaa maadaama aad tirina dhar aad dhaqdo diga sheegtay anigu waayeel aan dhaqo aada marka waa soo wayna mar waa soo helaa dhib oo wallaahi bilaahi laga maalmin oo xoog lahoo biriga ina layga kaalmay aan damacsanay wax iga kaalmayna aan lahaynaa i haysato dhaqo waa la aadaa waa la soo wayna wax lamaiska haasto ilmu waa baahan yihiin yaahe adigii waxaa rabtay dharaad rabtay cunu waad rabtay wax beriga oo garabkaada jo wax ku siinaayna ma jirto dhibaato xoog laa maaha nagu haysa waxaan rabnaa ina nalaga soo gaaro oo caawinaad noola siiyo waayahay maamo maadaama bil ramadaan la geli rabo maxaa idin qorshaysan ramadaan wax noo qorshaysan
إلهي وحس أوكي ما نروح أنا قبل أدنى أكنها من ويانا مجران إن معناها صوم وجرو وبرجع وحكة سلس كهرباء وأفر سلس كهرباء وأكتهي قف وبرجع صوم من هذا يد شق هذا سوى أفر البرجع أدو قالي لا تحوك لها إلهها رد نقصوا عاوسينه وأيضا كهربنا ويا هي ومد الصومالي ما حد كعب سنة السلام بحنا كعب سنة إني أفر نوكينا وش نوكينا كعب سنة هنا صوم من هذا يد رمضان واي إلهي أجرني وسيو عربنا و شغلتي في مقعد مقعي واسين ميس إبراهيم سين نبل يحد نقش نقور نتاع كام كيو حب كمارك وش خير كام كبي بدن ولي هاي عاونا هذا أمبارنا صونا ما دام صون صو صعدا إننا على عاويو بيا راب كيو صون كوحكو أمبارنا ما سن إن أمبار إي عاونا تي بعي سيريال إنه الكانو أقول ما سن واحدا ما سن ملا waa yaa walaal aniga gurigaayn hadii aan ku noolaa erdi safarin guriga dad badan ay ino walaalay ya ilmo on kaliga mi walaalay ilmi ga ku noo ariri bal ma masma ariri ya ariri wa jiraa wa yari guri yari soo iska arko sadab in si yari maga guri weyn oo firaaqadeen oo karaa oo aanan waa soo qasnay waxa ay dib ilaahay noo keen doon waaye guru noloshiisa maadiga ma haray ha hay xaqbata dar dhaqo maalki dar soo dhaqo ninkee gaari gacan wada maalka maalki soo hel waa karsana maalki soo wayn si xaniina maxaad umad Soomaaliyeed ku xusanaysaa markaa umad Soomaaliyeed waxa ka arsanayna gargaar dag dag inayna gargaaraan ilaahay kum daraa roobka iyo biyaha iyo wax dhan naga caawiyaan soonk soo socdo in naga caawiyaan tabeeyna ehaysa aniga baadiyan ni joogay hooy macaan wiila ma wiilay gabarteeda dhashayaan kuraa lagu furay wiilkii 10 sano aan hayay la madaxnuq aan dhibaato uu shaqeynay adoogii abkooga ahaa oo gabarteeda dhali waa dhintay wiil kaleenta waa iga dhintay oo ii xoojinay anigoo habeen oo habar oo waayeel ah u xoojinay intaan soo geersi cilmihi cunugii il iga soo beeliya qori ku dhacay cunugii isbitaalan u soo qaaday ana soo qararay cunugii isbitaalkaas iga dhaxday asiga xooga xali aniga dal iyo dur meel aan aqaan leh abaarihi ugu dambeeyay saxmaras xamar iyo soo dhax ragday xamar adiga halkaad ka tin markaa goor aniga waxaan ka imid meeshaan joor ha joor aan badii san joogyan ka imid gaariga waxaan ku soo raacay wiila isoo saariyay yiri waxna waa ku amaahina waxna waa ku caabina waxna amaahay ku wiina siladii timada isku soo celinay cunugiisa wataa baliga xoogi markaa hay bal maxaa ku qorsheysan maadaama dhibaato ka haystaa hadda dhibaato dhahay sababu waa weyntay dhibaato ay maxay yahay waas waxaan ku noqdo maheesti gurigi wax iga horeey male cunugi male meel aan ugu dacwada ma aqaan cunugi waa leega haastay oot weynan ku asku haastay cunugi ooyna aaday isoo wacay hadii is usugi ooyna agna waa isku ooyo way hay hadda cusnaa walaalay waxaan ku cusanaa hadii walaal leey waxay karo oo leey caabi karo in qoraalkaas waxayna waxayna wax leeyu daro oo wax ka helaan rabay هذا هو هذا هو هذا هو هاي ما قاعد أدي ونو بلابي إيه شو حصل على واي هاي إيشو بلو حي إنه هو بحسا لباتة كجرت كم كان أتو كسو قلت هاي لباتة كجرت هاي
adiga heer gabdha maheen wax la un la iska haay adi saameen ku yeelad maxayada maxay u yeelay saameen saameen aan ma jirto soo dhowshada TV adoo ku bilaabay magacaaga hay magacay farxiya allah waay hay farxiyo maxaad qabataa adiga hanta sambuusa ku duwa hay ha sambuusa aad dubtaa sambuusa aan duwa ee dar waa dhaqa ah guriyaha dhawa gaajiya adiga ii wacdo guriyaha iyo waxyaabaha dhawaad hagaajisa bal nolosha kaamka inooga waran maadaama roob oo marul badoo meeshaana wartita warto asku adii roob imaad banaanka loo baxaa banaamada la tagaa hadii roob degin waa oo degtin waa imaaha way balgoran dibaasho roobka ma tahay roob markas imaad dibaata jirto haa anti roob ku joogan dib ma jir way waxay nooga warantaa maadaama aan soon soo dhaw yahay bal soonka waran maxay in qorsheysan adinka soonka dii soo dhaw sidii daaw xamaalaysay oo xamaalahay hadii qof wax ka yeesadeen waa lagu siyaasaas leeyahay haa maya adamaasunta ku soo dhaw shabel TV walaal waa dhawahay safaan aan u dhawahay walaalahay macalaha waxaan deganahay horta siigaal meel dhaayo waxaan degan oo macalaha bushley ah asa ahaatee horta ku dhownahay markii bii maadaan biya soo fasahaado iyo buuxsamayaan ugu malaankiisana malaha ceelkoo ku dhimanayaan hadda bacyaa ma haysano soonkan dibda waxaan ku cafurna ma haysano dhibaataasaa na hayso meel hadda aan u bixiyno hadda waa u bandhigsadhiinna ma naqaan marka waa shabeel waxaan ku codsanaynaa inay gaar noo fidiso oo guraas noo habayso guraas noo dhisto biyahan meel noogu yeesho waayahay cali oo biyahan warta ku jira masaameynayn ku yeeshaano banaanka miyuu usoo baxan mararka qaar guryaha buuxsamaa guryaha guryaha buuxsamaa ma ilma banaanka loo bixino intaas dhibaatoosaa ma hayso ilaa guriga biyaha soo galaya miyaa jiro oo dhibaato markaas hor la in keenayo haa dhibaato badan haa dhibaato badan ay keenayaan wasaqay keenaan nadaafad malaha ilmiyaha cabdan iskool malaha dugs malaha haddii waa geelinaa dhaanana lacag iyo waxaas maktaas aan isiga bixinno ma haysano waayahay kacali ahaan maxaad qabataa adiga aniga faryaama ahay mar la waa helaa mar la waa waaya naagtii qalab dhaqdaa saas xaaladii ku sugantaa waayahay bal waxaad inooga warantaa maadaama nin faryaama a tahay gurigiida biilka lagaa sugaa faryaamada mar ma la helaa mase mar la waaya ma jirto miya mar waa la waaya mar waa la helaa laakiin inta la waanayaa badan waayahay gabadhii marka hadii ilmihii macnaha gaajaysan yihiin inay shaqaysato dantaas ku qasab waayahay ugu dambayn ummadda soomaaliyeed ee muuqaalkaaga daawanays maxaad ka codsanaysaa waxaan ka codsanaynaa ina gargaar loo fidiso oo biyaha meel laaga yeesho oo bacoyinna soo dhiibto soonka beri dambena waxaan ku anfur lahayn waa hagaag daawadayaal barnaamijkii muuqaalka nolosha oon toddobaadkan ku eegaynay xaaladda ka jirta kaamamka waan dhaga intaa waxaan tagnay mid ka mid ah kaamamka ku yaalla magaalada muqdisho inakoo booqanay kaam ku yaalla warta siigaale oo loo yaqaano markaasi kaamka bismillah tan iyo toddobaadkan toddobaadka xiga waa anigoo fartuun maxamuud axmed iyo cabdinaasir socdaalo inasaasii nabadgelyo